waxaa maanta xarunta dugsiga tobabarka ee jiraalka ahi ee magaalada muqdisho lagu qabtay doorashada shan ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi iyadoo halkaasi ay ku tirtameen dhowr musharixiin. Laba dumara iyo saddex rag ah ayaa ku soo baxay kuraastan oo tirsiyo kala duwan lahaa. Goobta doorashada waxaa ku sugnaa guddida maamulaya doorashooyinka gobollada waqooyi xubne ka mid a guddida doorashooyinka heer federaal, mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale ergada codeynayay ee lasoo xulay. Kursiga koowaad ee doorashada waxaa ku tirtamay wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Cabdiraxmaan Warsame Siciid, waxaana kursiga hob loo 1520 ee golaha shacabka ku guuleystay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo helay codad gaadhaya 69 cod, halka Cabdiraxmaan uu helay 3 cod, waxaana sida ay guddidu sheegeen halaabay 2 cod. Kursiga labaad ee hob 202 ayaa waxa uu qorshu ahaa inay ku tirtamaan Aamina Cumar Jaamac iyo Aamina Cismaan Diiriye. Ha yeeshee goobta doorashada ayay kaga dhawaaqday Aamina Cismaan inay tanaasushay, waxaana cod gacantaaga oo ka timi ergada ku sugnaa goobta lagu codeynayay ay ugu codeeyeen Aamina Cumar Jaamac, sidaasina ku noqotay xildhibaan cusub oo qayb ka noqonaysa baarlamaanka soo aadan. Kursiga saddexaad ee hob 211 ayaa sidoo kale la qorsheynayay in ay fooda tartankiisa isku daraan Faadumo Xasan Cali iyo Hooda Cabdi Xaashe, balse kursiga ay ku guulaysatay Faadumo Xasan Xaashe kadib markii ay tanaasushay Hoodo Cabdi Xaashe. Kursiga afraad ee hob 208 waxaa ku tirtamay Maxamed Haaruun Cabdullaahi iyo Axmed Cali Maxamuud, codad gaadhaya 99 cod, waxaa ku guuleystay Maxamed Haaruun, halka musharixii la tartamayay uusan helin wax cada. 4 sano ee lasoo dhaafay kursiga waxaa ku fadhiyay Xildhibaan Jamaal Xasan Ismaaciil oo isagu markanan ka soo muuqan tartankan. Kursiga ugu dambeeya ee doorashada maanta waxaa ku tirtamay Axmed Cismaan Diiriye iyo Dayib Cabduqaadir Jaamac, waxaana tirsiga kursigiisu yahay hob 203 ee golaha shacabka ku guuleystay Axmed Cismaan Diiriye. Sida qorshaha guddida doorashooyinka gobollada waqooyi uu ahaa, kulanka maanta waxaa la doonayay in lagu doorto 6 mudane oo qayb ka noqonaya baarlamaanka 12-aad, balse sida muuqata keliya halkaasi waxaa lagu doortay 5 kursi. Markii ay doorashadu soo ilaatay, qaar ka mid a xubnihii ka qaybgalayaasha doorashooyinka ayaa la hadlay warfidiyaanka, waxaana qaarkood ay goobta kaga falceliyeen dareenkooda ku aadan doorashada ka dhacday xarunta dugsiga tobabarka ee jiraalka ahiye. Wadarta guud ee tirada xildhibaanada gobollada waqooyi oo ah kuwa ugu horreeya ee iminka qayb ka noqday baarlamaanka 12-aad ayaa maanta noqotay 7 xildhibaan, horena waxaa loo doortay sidii lala socday 2 mudane. Hidaaros Magne, CBA TV, Muqdisho.